duumiyaha gobolka hawdal maxamed axmed caalim tiimbaro warbaahinta kula hadlay xarunta jaamacadda camuud oo howlo shaqo ku joogay ayaa tacsi u diray ehelka ay ka baxeen saddex caruur oo walaal ah oo dhowaan u geeriyooday dab qabsaday hoygooga. waxaan halkan tacsi u marinayaa maanta sheekh muuse oo ay afar caruuri kaga gubatay gurigii, saddex ka midna geeriyoodeen. sida ay noo sheegeen kii kale dhakhaatiirtuna lagula tacaalayo cusbitaalka oo uladan yahay. waxaan leenahay simiryeeman allah ha kaa siiyo, dhammaantiinba simiryeeman allah ha naga wada siiyo, cawl khayr qabana ilaahay ha kaa siiyo, qalbiga adkayso. waa qadar, qadar allah maa shaa facal, ilaahay ma naxa wuu naxariistaa baa laydhi, naxariista ilaahay baanu ku baryaynaa insha allah. inanka haleyna way u ducaynaynaa, caafimaad sareecaan inuu baryaynaa. dhanka kale gudoomiyaha gobolka hawdal ayaa tacsi u diray ehelada allaha u naxariistay sheekh cabdisalaam sheekh cali jowhar oo ku geeriyooday magaalada boorama. waxaa kaloo halkan taxsuu marinayaa geeridii sheekh cabdisalaam sheekh cali jowhar. waan ka xasilanay walaalkii sheekh cabdulaahi, dhammaanteenba sheekh cabdisalaam ilaahay samiryaman ha naga siiyo. sheekh gobolka hawdal ka baxay buu ahaa, nin magac kalo buu ahaa, isagana janad firdowsa ilaahay isagana ha geeyo, inagana allaha nagu kulan siiyo. isna waa u ducaynaynaa khayr badan baynu rajaynaa insha allah. Cabdiqani Maxamuud, Star TV, Boorama. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.